بسم الله الرحمن الرحيم. maanta nasiib waxaan u yeelanay alxamdulilaah abees sheekh muumin oo as ahaaya cayaartooydii seeri aaga oo su dhiili jiray batroolka. Marka waxaan jeclahay inaa warbixintiisii iyo akhbaar oo guud inaa asoo na wada siiyo. Marka insha allah sheekh abees waxaan ku dhihinaa abees buwe kusoo dhawaaw insha allah. waa mahadsan tahay walaalkayga aba runtii haddaan ka hadlo taariikhda guud ee cayaarta markaan cayaarta kusoo biiraayey iyo ka hor intaan aan siraada aan soo gelin waxaan ahaa marka hore waxaan kusoo cayaari jiray xaafadaha degmooyinka. marka nasiib waxaan u yeeshay sanadkii 1975 inaan ku biiro ciyaaraha gobolka banaadir. marka taasa ayaan ka qayb galay ciyaaraha gobolka banaadir. waxaan ka mid ahay aniga iyo ciyaaryahan kale oo marka dambena aan wada aadin si toos ah wakaala batroolka. waxaan ka mid ahaa aniga, angelo, ayga iyo jamaal. afarteer waxaanu ciyaari jirnay gobolka banaadir marka waxaana qaatin batroolka. taas waxa waaye arrintii warbixinta gaaban dhanka ciyaaraha ka soko. xaafad markaanu ciyaari jiri waxaa laydii jira wasbuube. wasbuube macnaheedu waxa waaye aad aan orodkii u badnaa, saas darteed waxaan ka ciyaari lambarka 11 lambarka 11 anoo kulli ka ciyaari haddana waxaa takhasus ahaa hataa gobolka banaadir waxaan ciyaari jiray lambarka 11. nasiib wanaag horta maanta aan u yeeshay inaan warbixin aan idinka siiyo shakhsi ahanteyda. marka waxaa farxadi ah inaan aan bandhigo dhammaan ummadda soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ciyaartooydii hore ee maanta qaarna ay nool yihiin, qaarna ay dhinteen, qaarna ay dibadaha kala jiraan. marka kulli waxaan jeclay horta inaan wada salaamo dhammaantooda. bacda salaan waxaan idin leeyahay nin walba meesuu joogo ilaahay ku imaana yeelo. waqtigaan ciyaari jirnay waa waqtiga ugu fiicnaa waddanka soomaaliya markaan joognay. aad iyo aadna sibaan u yeelanay. waddan waxay ahayd nabad jirto, dhaqaale jirto, dawlad jirto, maamul jirto. siiba xagga cayaarahane heer aad iyo aad loo qiimeynayay. dowladdii siyaad barad allahu raxmado waxay ahayd dowladda keliya ee cayaartooyda ama cayaaraha kor u qaaday. annagana aan ka gaarnay guul ilaa africa iyo xagga wadamada carabta. walow aan ku biirnay jaamacadda carabta, marna aan soomaaliya ay casuntay cayaartooyda jaamacadda carabta inay ku ciyaaraan muqdisho. taas ayaan nasiib u yeelanay. teeda kale waqtigii siyaad bare waxaa nasiib u yeelanay in waddanka laga dhiso garoon weyn. garoonkaas oo naga caawintay dowladda shiinaha oo xiriir naga dhexeeyey. dhismadii markay dhammaaday waxay ahayd 1977 maalinta la furaayey iyo isla markaasna ay noo keeneen tababar khaas ah oo xulka qaranka maamulo oo xulo. taasna si waan u yeelanay. marka intaas waa inta siyaad bar noo sameeyey. waxaa kale noo sameeyey oo jirtay ciyaartooydu marka hore waxay ahayd ciyaartooy iska caadi ah oo markay cayaarta ka fadhiistaan ama markay dhaawac gaaraan ay gurigooda iska naqan jireen. laakiin nasiib wanaag waxaa dowladdii kacaanka noo fududeeyey oo siyaad bar ku dhawaaqi yiri wixii maanta ka dambe ciyaartooydu waa in la shaqaaleeyaa. marka ciyaartooydu dhan waxay noqdeen shaqaale. hal markaan ciyaarta ku biiraayay siraada weli waxaan dhiganahay dugsi sare. markaan dugsi sare dhiganahay form 2 waxaan ahaa shaqaale wakaala batroolka ka mid ah. marka ilaa aan dugsi sare aan ka dhameeyo batroolka waxaan ciyaari jiray shaqaale waan u ahaa. marka intaas waa intii ilaa 80kii aan daba soconay. nasiib xumug waxaa ka dhacday kacaankii waqtigii waxidiisa dhammaaday, maamulkiisii iyo nidaamkii ay dowladnimadu ku socday ay baaba'day. marka waxay noqotay dowladdii inay baaba'do
oo waddankiina dagaal ka yimaado, marka waxay noqotay inaan dadkii dhan waddanka kala soo ordo. marka ciyaartii dhibaatadaas ay keentay in ciyaartoydii ay kala baxaan. marka taas ilaa maanta weli wax laga soo kabsamay ma jiraan, maadaama ciyaartoydii weli kuwii hore aan jooganay iyo kuwii maanta markaa la isku fiirine ay kuwii hore aniga kamid ahaa nasiib ku yeelanay, kuwa dambe aan intaas nasiiba u yeelanin. waxaa nasiib xumo ah oo haddaan isxasuusino maanta aan joogno ciyaartoy Soomaali oo ka ciyaaro adduunka ama Yurub ha noqdo ama Carabta ha noqdo ma jiro, sida Afrikaanta kale sida Senegal, Morocco, Tunisia, Algeria, Masar. intaas ciyaartoydooda waa aragnaa Yurub ay ku ciyaaraan. marka anaga Soomaalida anaa nasiib uma yeelanin, taasna waan ka xumahay. waxa waaye dib u dhac oo ku saabsan xagga ciyaaraha. sababta maxaa dhacay oo adduun magaciisa Afrikaantan kale ay kasoo qaybgalayaan oo Soomaali ay kasoo qaybgalayaan oo ciyaartooy adduunkan lagu arkayn maxaa dhacay? taas horta waxaa keentay dagaalaa keentay, dadkii dagaalaa kala geeyey. dagaal kadibna waxay noqotay dadkii waddankii inay lagu noqonin, intii waddanka ay joogaanne ama ku dhasheen ama ku harayne, qaarna waa dad waayeel ku noqday, dhalinyartii kalene ma haystaan dhaqaalo ama xanaano oo guud ah. saas darteed ciyaaryahanka wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, u baahan yahay xanaano, u baahan yahay. marka intaas diis jirin macnaha ciyaartooy si kusoo badan tahay, taasaa kaliftay in anaga waddankeena aan dib u dhacno. waddamaha kale waddan waxa waaye ay nabad taalo oo dawla ka jirto, ciyaartooydooduna waxa waaye ay nasiib u yeeshaan inay fursad helaan inay dibadda ay ka ciyaaraan, ciyaartooyda ay dibadda laga wada arko. annaga Soomaalida annaga haddaan dib u noqono waqtigan hore ma jirinba isgaarsiin xagga telefishinka ah. telefishinka Soomaaliya waxaa la sameeyey sanadkii 1982 ka hor. xiriir oo dibadda maba haysanin, waxa keliya jira waxay journaal ahayd. journaalkaasna waxaa kasoo bixi jiray 2 baajin ah. labada baajine wax yar ayaa ka hadli jirta ciyaaraha, inta kale barnaamijka waddanka yaala ayaa laga hadli jiray. marka wuxuu u baahan yahay markii ciyaar laga hadlo, wuxuu u baahan yahay horta barnaamij guud ah in la siiyo, dadkii la wada gaarsiiyo. qof kastoo hadda aniga oo kale dad badan ima yaqaanin inaan ciyaartooy ahaa, taas waxaa keentay isgaarsiinta ma jirin. run ahaantii taas haddaan kaa dhexgalo magaciisii abees buwe an ahaan run ahaantii waxaan ku qaadan lahay ama bangi oo general inaa shaqaale bangi ama kale macalin oo jaamaco, laakiin hadda run ahaantii surprise ay una qabtay. marka taasoo ay jirto inaan kusii socdaan rabaa. su-aal waxaan rabaa aan ku weydiiyo xagga dowladda iyo xiriirka isboortiga si ahayd shaqaalaha dowladda isboortis ma jeclaayeen? marka xiriirkood haddii wax aad naga sheegi kartid. su-aal loo baahan yahay inaan ka jawaabo. runtii waqtigii aan ciyaartaan bilaabay waa waqtigii ugu fiicnaa Soomaaliya, laanna dowladdii ayaa gacan nagu haysay oo na maamuli jirtay haddaan waqtigaas aan ka hadlo. laakiin waqtigii dambe ama dagaalka wixii ka dambeeyey waxa waaye dowla maba jirinba, waxna ma lehan. haddaan dib gadaala u noqono waxa waaye 60kii ilaa 69kii markaan aan fiirinay ciyaartooy waxay iska jireen waa dad oo iska normal ah, waa dad shaqaale caadiska ah ama dad oo xoogsatay ay ahaayeen ay ciyaari jireen. marka ma ahan dad shaqaale oo hubaysan oo wixii loogu talagalay la sii jiray ma ahan. qofka marba waxaa dhici jira qofka dhaawac soo gaaro, dhaawaciisa inuu ose gurigiisa isku daaway ay ahaan jirtay. marka xanaana ma jirin. taas ayaa horta ugu xumaa waqtiyadii oo kacaanka ka hor. marka ciyaartooy waa jireen oo heer sare soo gaareen, laakiin marna ma aan aadin adduunka guud ahaan. waxaan ku hakanayni marka ugu badan Soomaaliya waxay ka qayb gashay ciyaaraha East Africa, meel kale weligeena ma aadin. guul weyn aan ka keenina ma jirto. taasna waxay ahayd dhaqaale xumo iyo maamul xumo. haddaan oo gudaha soo laabano marka ciyaarka gobolooyinka marka yaa u dambeeyey yaa u badnaa inaa koobabka ay qaadaan Banaadir, Muqdisho ama Kismaayo ama Jowhar. badi mar walba waxaa la maqli jiray in Kismaayo ay u badnaayeen, sababtan maxay ku noqotay? waa run. ciyaaraha gobolada markaan ka hadlo, aniga gobolka Banaadir aan kasoo baxay. marka ciyaaraha gobolada marka waxay warta gobolka ugu weyn oo wax badan guul ka qaaday waxay ahayd gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. taasna waxay u sabab ahayd ciyaartooyda ka ciyaara gobolka Kismaayo
ayaga waxay ka ciyaari jireen isla magaalada kismaayo siiraayo ciyaari jireen. Marka haddaan gadaal ugu noqdo, soomaaliya waxaa ka jirta oo keliya muqdisho ayaa siiraa laga ciyaari jiray. Wadamada kale, gobolada kale meel laga ciyaari jiray ma jirin ilaa aan ka ahayn kismaayo. Tusaale haddaan gadaal usoo noqdo, aan mar aan tagay kismaayo 74 kismaayo aan kasoo ciyaaray adiga laba game oo saaxiibtinimo ah. Waxaan la soo ciyaaray shaash iyo bin shaakir oo ciyaar saaxiibtinimo ah. Marka dadkaas waxay ahaayeen dad u ciyaaro siiraada oo kismaayo. Dadkaasaa xamar marka loo imaanayeen gobol aan noogu imaanay. Marka anagana ciyaartoydii gobolka banaadir laga xulay, ciyaartoy waxay ahaayeen aan Serie B weli aan soo gaarin. Marka isku mid marqa karin, taas ayay soo beed inaa guusha markaas raacdo gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. ifan waqtigii dambe hataa mar walba kismaayo ilaa hadda ugu dambeysa kismaayo guul fiican ay gaarayeen. Marka taas maxay u sababtahay? taas waxay sababtay xiriirka guud ee kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xiriir aad iyo aad u dhisan oo maamulkiisa aad u wanaagsan yahay. Markastana waxa waaye ciyaartoy markay jiraan waxaa jiro dowlad iyo maamul. Taas ayaa ugu wacneed inay timaado. Okay, awees buul marka maanta xaraaradii waa kacsan tahay. Marka su'aalayaal qaarkiis waa hilmaan. Marka lama hadda su'aal oo muhiim ah xasuusta. Hadda ciyaartii aad la kulantan ogi Soomaaliya waxaa ciyaaray iyo Morocco 13 miya iyo 16 miya iyo Ireland la gaarsiiyay. Marka taas nasiib daradaas maxay ku dhacday? taasna waxaa loo ciyaaray 5 iyo 5 tomiko iyo tomiko ma ahayn. Marka aqoontaas maanugu yar maxaa dhibaatadaas intee ka timid haddaa waxa kaa sheegi kartid? waa su'aal loo baahan yahay in laga jawaabo taasna. Horta runtii anaga Soomaalida nahay ciyaartoydan waxaan kusoo barbaarnay oo keliya 11 iyo 11. markii laga reebo ciyaaraha xaafadda aan soo ciyaari jirno oo 5 oo ciyaari jirno xaafadaha kaas garoon weyn ku ciyaari jirno. Laakiin maanta adduunka waxaa jira ciyaar tartan waxaa jira loogu talagalay ciyaartoy 5 qofood. 5taasna waxa waaye Soomaali ma yaqaaniin. markii loo fiiriyo ma ciyaar 11 iyo 5 ciyaar 5tan waxaa u daal badan kan 5 iyo 5 ah. marka 11ka waxa waaye kambeyn lagu ciyaaraa. marka ciyaartan waxa waaye waa kala fogtaa. marka ciyaarta ay weerar jirto u difaac way nasanayaan. marka ciyaarta weerar jirta difaac jirta u weerar way nasanayaan. laakiin kan 5-5 waxa waaye ciyaar isdaba joog ah oo garoonkii aad u yaryahay oo lagu talagalay 5 iyo 5 oo markaad kubadda qaataba aad aadi kartid macnaha dhankooda ayagana sidoo kale ay kusoo celinayaan. marka waxa waaye waxay u baahan tahay tababar aad iyo aad u wanaagsan si oo loo ciyaaro. haddii kale ninka ciyaaryahan oo saas u ciyaarin waa daalaa. taasaa sabab eed. Marka haddaan ku weydiiyo maadaama aad botroolka usoo dheelaysid ciyaartoyda ma xasuusataa ama magacyaalkooda? waa xasuustaa saaxiibyaalkaay aad iyo aad aan xasuustaa. wax xiriir la leedahay iyo magacyaalkooda horta? xiriir lama lii markii wadankii dagaalaa dhacay. marka dadka qaarkoodna waa dhintaan aan waliana qaarna wadanka waa joogaan qaarna wadanka waa ka maqan yihiin. marka meeqa ka xasuustaa 5 ama 11 full ah? marka mara in badan waa xasuustaa. horta waxaa horeeyay boorteriga oo horeeyay oo la dhihi jiray Abuukar Axmed Saalax. laakiin waxaan daraad maqlay inuu dhintay allah yarxama. difaac waxaa noo joogay Suufi, Alas, Angelo iyo Juma. intaasna waa xasuustaa. labada dhinac waxaanoo kala joogan anigoo meel dhinac ka ciyaari jiri iyo Cabdalla Quuq in la dhaho asna dhinac kale ka ciyaari jiri. dhexdana waxaa nooga ciyaari jiray ayga Saciid Ismaaciil iyo Cabdi Budisti. intaas waa intaan ka xasuusto. kadibna waxaa nagu soo biiri waqtiga dambe Mukhtaar Cuti oo hadda xamar dadka qaarkood aad u yaqaaniin maadaama uu yahay dadkii naga dambeeyey. Okay, marka ciyaartoyda ahaan maadaama oo ciyaarta heerkan aan gaarsiisna oo levelkan level meeshii soo gaari lahayn haddii ciyaarta hadda oo kubadda magaciisa aan dhihi lahayn walaal su-aashaan ahaa iyo qabdan ciyaarta adduunka heer meeshii aan ka gaari lahayn isreebreebkii aan ku heri lahayn waqtigiina haddii hadda la ciyaari lahayd? wata runtii markaan ka hadlo 75 74 ilaa 80kii ciyaartooydu waa dhisnaayeen aad iyo aad ay u dhisnaayeen. haddii intaas ay socon lahayd maanta waxaan joogi lahayn heer sare. Afrika iska dhaafay ciyaaraha adduunka waa ka qayb gali lahayn. marka ciyaartooydeena
ayaa heer sare ay ahayn waa dhisnaayeen. Tusaale waxaan kaa siinaa aniga 80 aan xamar ka soo tagay waxaan aan aaday magaalada Talyaaniga waxaan deganaa dalka la yiraahdo gobolka la yiraahdo Trieste. Trieste waagaas waxay qabeen Serie B Serie A ma qabin. Marka anigoo dhalinyar ah oo meesha tagay waxaan jeclaysanaa ciyaartooydaas aan la biiro maadaama dhalinyar badan saaxiib la noqday. Marka ciyaaro alameenta la sameynayay ciyaaro oo saaxiibtinimo la ciyaarayay aad ay jeclaadeen inaan ciyaartooyda ku biiro. laakiin subxumo macnaa sharcigii ma aanleen inaan qof ajnabi Serie B ka ciyaaro. Waqtigaas haddaan qaarkood ay ogyihiin Serie A waxaa loo ogolaa 3 ciyaartooy oo ajnabi inay ka ciyaaraan. Saddexdaasna isla marka saddexdaasna hal mar ma ciyaarin 2 ciyaari jirtay hal reserve ku fadhi jiray. waa ciyaartooyda waqtigaas waxaan ka hadlaa 80 ilaa 82. laakiin hadda waxaa jirtaa kooxaha 11 oo soo safaraya waa ajnabi. طبعا sharcigaa isbedelay waqtigaas ma jirin. marka maadaama aan waqtigaan xamar ka imid oo heerkayga heerkaas ahaa haddii dadkii ilmad ahay oo saas ceerwadi lahayd macnaa waxaa suuragal ee ahayd inaan anagaan ku biiri karno ciyaaraha adduunka maadaama aan arkay sidaan u ciyaaray iyo dhalinyarta ciyaartooydaas aan la ciyaaray aan isku mid aan waxba aysan jirin. marka waxay caddaatay inaan isku level aan ahayn dadkaas laakiin sharciga ay diiday inaan la ciyaaro. waa fahmay nasiibkaan diiday marka maxaan ku weydi lahay ciyaar oo Afrika la ciyaarna oo aan ka badinin meeqa ciyaar camal aad ka xasuusataa? waxaa xasuustaa aad iyo aad loo ogyahay ciyaartii ka dhacday Burundi iyo Soomaaliya oo lagu qabtay wadanka Burundi. meesha waan ugu soo badin hal ibraan ugu soo barin markay torneydii ay wadanka Soomaaliya u yimaadeen waa naga badiyeen. taasaa tan aad ugu xumaanay maadaama wadankooda aan ugu soo raacin wadankeena inay inagu raaceen ma ahayn. wadankeena marka ugu dambeysa inay naqata ahayd barbardhac laakiin nasiib xun waxay noqotay inay naga raayaan. Ethiopia iyo Kenya level ah ma ka sarreeyni mar walba inaan karayn. markaas waa ka sare Ethiopia waa naga sareeyeen laakiin Kenya maya. marka Ethiopia waxa waaye ciyaaryahan badan ka soo baxay sida xasuusta u leediin Ismaaciil Grille wuxuu ahaa ninkii lagu magacaabay 7 Africa todobadii waxa ninka numberka 7 ee Africa. ninkaas nin la yaqaan xamarne wuxuu ka dhaafay taariikh aad iyo aad lama iloobaan ah. marka inta soo dheelay marka Ethiopia ma soo dheelay ma sayso may markaas Ethiopia waa ka soo baxsaday xamar u yimid anaka noo ciyaaray xamar ku ciyaaraya. okay ciyaarta oo gobolada wax ma ka xasuustaa magaciisa ciyaarta markii oo gobol ciyaartooyda oo gobolada markay yimaadeen in guri looga qeybi jiray. نعم taas warbixintaas واجرتها تاس واجرتها hotel ma qabin oo sababta u dhacday maya taas barnaamijka ay ahayd markee aniga taa markaan aan gobolada ciyaarin ciyaarta waxaan kusoo furnay gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. markaan Jowhar loo geeyey waxaan guryaha noo geeyey qof kasta guri ayaa la martigelinayay. taas waxay ahayd ujeedadii kacaanka inay dadka isdhex galaan oo isbartaan. markii xamar ay yimaadaan saas ahayd كل واحد حافظها له قيمين جري. اوكي وقت جات عيارسي مغيسي هذا دبكو ايام سؤاشن دخال اهم مغيسي اما سيلر اهم ما يخد خالد جرتين لعقتاتني هذا عبر كذا امز هالهي وقلنتا $500 $700 الى كم جاري ما يما لعقت رتع واي وقت جاز waxay u dirtaa ilaa $750 $750 صرف وقت جاز جري. اوكي لكن nolosh waa fiicneede lacag waxay tiraysi wax fiican ay marka 450 ilaa 900 ay qaadanayaan. qaarkood waxay qaadanayaan ilaa 1200 way qaadanayaan ciyaartooyga heer sare oo macnaa ilaa heer qaranka ah. marka ciyaartooyga major parity waxa la qaadanayay inta u dhaxayso 450 ilaa 600. اوكي هذا لو مغيسي لو مشاهر ما خالص مادام او عيارتنا شخارنا maya ana hal bishaar la qaadanay markii ardayaan ahaa arday aan mishaar waxa oo guna amalan qaadanay mishaar eed laakiin kuwa kale waxay qaadanayeen lacagta oo shaqa ah iyo lacagta ciyaaraha laba mishaar ay qaadanayeen kuwa oo ciyaartooyda mid ah lama mishaar ay qaadanayeen laakiin mishaar ma liijir guna liijir ciyaaraha waxa lagu guna lagu qaadi jiray xafiiskan shaqana lacag lagu qaadi jiray taas ay دي شريف حمزو waxaan ka weydii warbixin ma naga dhiibi kartaa xogaa yar maadaama isna ciyaartooyda aad ka mid tahay. ما شاء الله حمزو yaa kale dig dig
والله ciyaartoy badanaa jirta oo reer xamar ah oo reer banaadir ah xamarka reer banaadir waxaa ka mid ah xamso waa ka mid shariif xamso waa ka mid ah oo ciyaari jiray jeni oo ciyaari jiray waxaa ka mid ah shariif karaama isna ciyaari jiray gaadiidka waxaa ka mid ah degdeg uu ciyaari jiray dekadaha marka ciyaartoy waa iska badnaayeen ay kholof yaa soo ciyaaraya markii ugu dambeeyay aan qol batroolku ahaa marka hore markii ciyaarta joogsada bis wuxuu noqday wuxuu noqday garsoor uu noqday okay waxaa kale alla raxma aan xasuus mudan inaan markaan ku sheego wiil kale oo reer banaadir oo lahaa abukar buuco asaguna wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii batroolka anigaana geeyey oo macalinka la hadlay markee isku waxaan ahayn waxaa yidhi waxaan rabaa ciyaar inaa macalinka laashina meesha igeysi okay waa taa israacnay anaaba macnaa kusoo dhaweeyey macalinka u geeyey markaas ninkaanaa jiro marka waa fiiriyeen waa imtixaanay ka qaadeen waa ogolaadeen waa ku guulaysan asagana waa la qaatay ninka la dhahayo magaciisa ooyaay ma jiri oo ciyaartoy ah ooyaay waa jir nin ooyaay wuxuu ciyaari jiray horseed u ciyaari jiray waa jira soo waa ciyaar jiraa okay ciyaarta degmada waqtigaas ma jirti mase gobolay ka bilaabanaysa may waa jirta degmo waa jirta xaafad degmo xaafadaha la ciyaari jiray xaafadaha markaas kadib degmooyinka la ciyaari jiray as marka see kusoo gaartay degmo ma kusoo bilaawday mase gobolka ka dhex qabatay marka see loo ciyaartay horta laba nasiib ayaan yeeshay horta markaan yaraa waxaan xamarweynaan ka ciyaari jiray marka koox loo dhaho santos aan ciyaari jiray kooxdaas waxay xamarweyn kooxda ugu heer sare ayay ahayd waxaanan hogaaminayay laba qafood oo labadu allah yarxam waa dhinteen midna waxaa la dhihi jiray maxamed cali balwan midna waxaa jiri jiray maxaa lahaa maxamed cadde la jira maxamed cadde labadooda waxay ahayn laba qafood oo gacantooda aada u wanaagsan oo dhaqaalahooda ayna siin jireen markaa ciyaartooyaan dheheen teeda kale annaga waxaan kooxda keliya oo xamarweyne ka aasaasan oo aadi jirnay ciyaar saaxiibtinimo gobolada mar badan waxaan tagnay waxaan tagnay shalambood aan tagnay qoryooli aan tagnay afgooye balcad ilaa jowar ciyaar saaxiibtinimo aan tagnay waxaanan hogaaminay bolwan maxamed xaaji bolwan aan hogaaminayay marka xagga sarafka xagga safarka annagaa jeebkeena ka baxsi jiray basaan ijaari jirnay laakiin cunada iyo waxaas meesha aan tagno ayaa marti u ahayn hadda marka xariir see la iskugu yeeli karaa ciyaartooydii horta iyo kuwa hadda ciyaaraya hataa ma liska warhayo marka isku xariirkaas see loo sameyn karaa markaan warta su-aasha horta dib aan noqdo maadaama ciyaartooy aan ahaa jiray santos meeshaasaa igu baxday awesbuwe meesha igu baxday marke waxaan ahay nin oo la qaban kara maahan orodkayga ma la qaban karin gurtana waa ahaa lugta aan noqoto gacanta noqoto ilaa hadda maanta gacanta waxaan ku qoro bidaxda waay marka guraan ah marka waxaan ku jiran laba ciyaaro aan ahayn anigoo la awesbuwe iyo waxaa jira awesshekh qabal dhaho labadeena aweshekhna dhamma markaan aniga batroolka u galay hal sano kadib asana wuxuu ku biiray kooxda horseed isla reer banaadir u ahaa anigoo su-aashii gadaal aan dhigahay marka hadda waxay usoo dhacay magaciisii abatiyo yaas ahay muriid maase wax u ahay aabiis baan laakiin waalid ugu qubnaay balon mas ciyaar waqtiga hore bilon ciyaar jira wuxuu ahaa jiri autobaarka la jiri gaadiidka waqtigii isticmaalka ayuu ciyaar jiray waqtigaas marka hadda kontamada lixdankii waay waa lixdada ka dambeeyey ciyaar waa joojiyey marka su-aashii iskugu soo naqis waxay tahay lixdankii ilaa hadda magaciisii ciyaarta oo hadda socota ciyaartooyda hadda ciyaaran dhalinyarta hadda cusub marka kumarikee isku xiritaankaasi la isku keeni karaa kaas waxaa la isku keeni karaa oo keliya wadanka markay nabad noqoto haddii ilaah karaa inta ka horeysa waxaa waaye nin walba dibada joogaa qaarkood isgaarsiinta ma haysano ma la iska warhayo markaan meelaan waddan aan tago meel magaala aan tago aan la kulmo dadkii hore waxay noqonaysaa maalin ciid oo kale ah farxad ah laakiin isgaarsiinta waa aad iyo horta ma la iska warhayo qof kasta meeshuu ku sugan yahay ma la ogo qofkii nool iyo qofka dhintay iska dhaafay ma la iska warhayo laakiin waddanka hadday nabad noqoto waxaa shuruud la-aan ah dadkii dhan waddanku noqdaan oo xiriirkii iyo saaxiibtinimadii ay meesha ka bilaaban doonto sababto ah waxaa qof ciyaari ah guri ma fadhiisanayo shalay duu ciyaari aan laba waaye maanta inuu noqdo tababare hadduu ku weynaado waa noqdo dad
hogaamiya ciyaartooyda cusub imaanayso marka meel ma fadhiisanayo su-aasha maanta aadan kugu badayay laakiin hal su-aal ugu dambeeya aan rabaa inaan ku weydiiyo marka nihaayad see guul ku gaari karnaa maadaama oo cayaartooydii hore soo aragtay oo hadda aad ujeedid iyo si loo cayaarayn aad waxaad ku og tahay levelka aan joognin aad waxaad ku og tahay marka si aan kusoo kici karnaa horta mid ugu horeysa horta ciyaarka naftigiisa waa inuu isaga naftiisa dacad ahaada oo waa inuu ciyaarta jecel yahay okay haddii qofka ciyaaryahan yahay ciyaar jecel yahay waa socona okay marka qofkaas uu soconayo waxa weeye markaas wadan haddii oo nabad baadane qofka haddii ciyaar ku dhisan yahay waa laga yaabaa inaa macnaha meeshii shakada ka socoto tii kale nasiib xumu maanta waxaa ahaabad ciyaartooy badan dhalinyaro badan maanta wadanka dibad ku dhasheen macnaha 90 ilaa hadda 22 sano laga joogaa marka ninkii waqtigaas dhashay ilaa maanta ciyaaryahan badan waa jiraan oo yaryar laakiin beer weyn ay gaarin ma leh taasna waxa waaye ayaga niidooda ma ku jirto inay cayaaraan bas ciyaarta waxay u cayaaraan oo keliya saaxiibtinimo taas ayaa kaliftay haddii ay niid gashtaan ay xoog saaraan inay noqdaan ciyaaryahan luguba oo professional suuragal waaye inay ciyaaryahan sida hadda magaciisi maxamed saalax oo kale tubistas aa jiray bulunin waa ciyaar jiray marka heerkaan soo gaaray dawladda ma soo gaarsiisay mas asaga ahana soo gaaray asaga aan isgaarsiiyey aniga Soomaali waqtigan hore ba markaan 69 markaan dib u noqono ciyaartooyda ciyaari jirtay oo dhan kulli waxay dad xoogsatay ahaayeen iyo dad oo macnaha farsamo yaqaan maana meen dad dawlad soo wada ma ahayn ayaga is wada jireen okay maadaama aad tiri magaciisa ciyaartooyda inay ciyaarta iika ay jeclaadaan waay marka ciyaar ma laga yaabaa inaad dhaqaale ahaan u gashid oo ciyaar ay ka ahayn taas ma dhacda may absolutely taas ma dhacda ma dhici karto waxa waaye qofka waa inuu jeclaadaa waaye waxaad u jecleen qofka ma sameey karo okay ma shaqa loo imaanayo in dhaqaalahaas ka hel oo ciyaarta iska maya absolutely ma noqonayso marka shaqada waxa uu profession waaye professionkaas waxa waaye waa qofka inuu jeclaadaa haddii qofku ciyaarta jeclaado waxa waaye meel waa ka gaar hadduu meel gaarin waxa waaye lacagta iyadaa imaanaysaa lacagta lama raadino su-aashu waa fara badan tahay marka maanta nasiibaan ku helay marka hal su-aal kale oo waxaa jira oo magaciisa ciyaartooy aan la sheekaystay ayaka oo soomaaliya waxay ciyaarayeen iyo caddan yemen iyo soomaaliya ciyaarayeen ciyaartaas maxaa lagu qabtay mukalla marka ciyaarta markii mukalla lagu qabtay magaciisi ciyaarta koow waxaa lagu waraayay hal ewer marka hogaankii ama macalinkii waxaa loo ku qiiqili waxaa dhahay niyo magaciisi bunkii iyo wixii nii dhiibaya aan banaankaas ku qabteen marka taas darteeda aan guuldaro meeshay aska cawaaday as dhahay maadaama waxay anasi waa qaadi weysay meeshaad ku qabteen taasaan u khasaarnay marka nihaayada waxay dhacday markii ciyaarta lagu naqday lama hal inay ku dhammaato marka macallimiin qaarkood oo waxyaalahaas ay aaminsan yihiin waqtigaas ma jirin waqtigeena taa waa jiray laakiin wartaa mana wuxuu ku siinaa niyadii ku dhisaamaane guul buu ku siinaynin anigan kula hadlaayo markaan ciyaari bunaa noola siin jiray qaar mar waxaa jirta bii taaliya noola keen jiro macnaha lugaha waa jiri jiray xaafadaha jiri jiray xaafadaha taa waa jiri jiray inaan oo bii taaliya noola keeno oo macallimiinta noo soo qadheen biyaan caba macnaa guula ku keenaysid man waxaan hataa bunkaan sheega waa jirtay halal bun macnaa jeebkaan aan ku xiri jirnay waan siiyo laakiin nidii lagu samaana mana guul mana siinin laakiin oo qaranka ciyaartooyda qaranka in bun la siiyo oo kusoo raaya macquul maya maya qaran wax macquul ma waxa waaye niyad dhis waa taas waxa warta niyadda saman wax oo diinta waafaqsan taaba marka wax fiican maaha laakiin waxa waaye waqtigii hore waxa waaye mar badan jirta hadda Brazil daawo sicir ku ciyaaraan India oo kale wadama ka sicir laakiin sicirta macna guul ma ku siiso haddii guul siileed macna koox laga raajir jir qof kooxdii sicir sameys sicirkaas ku raalaayeen taas to suuragal maaha aweed buu marka hadda magaciisi wax walba adaan ku dhaafa wixii ku soo khatima leedna aday ku taala marka insha Allah ma sanid waxa waaye oo aad iyo aad ugu mahadsan tahay ina maanta aan markaasaan aan ku kulanno oo aad iga wareysato taariikhdii hore iyo sida maanta ay wadanka ay taalo ciyaartooy u taalo horta runtii waa mid aad u mahadsan tahay marka waxaan ogaanaa oo keliya waxaan leeyahay waxa waaye horta ilaah aan barino dhammaanteenaba si wadankeenu noqdo wadan nabad qabo haddii wadan nabad qabo aan timaado shacbiga waa dhismaa shacbiga iyo dowladda hal waaye
marka wadanka shacbigaa dhis shacbiga haddii nabadka wadan u taalo waa dhismaysaa marka waxaan rajeynaa haddana daraad waxaan maqalnay in garoonkii cusub oo shiinaaska noo dhisay mar labaad in dib loo furay 20 Maars 2020 waa la furay marka waxaan rajeynaa intii hore horta ciyaartoyda hore waaba duqoweyne almeen fikradooda taladu waa hayaan haddii wadanka ay kusoo noqdaan almeen tala waa ka dhiiban karaan macnaha maamul waa qaban karaan marka waxaan rajeynaa ciyaartoyda cusubne inay u noqoto waqti fiican haddii ilaah raali ka dhigo ama dowladda damaanka noo dhisantay inay noqoto dowlad waarta iyo wax ka dambeeya inay noqoto dowlad waara markaas ciyaartoydii wadanka waa fiicnaana shacbiga nolol kalaa soo gelaysaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبي الشيخ مون وحقول أحسنت هذا وما أحسنت وقت هذا إيه فرصة هذا إيه سؤالي هلك أدنو جوابتي أو نفايديسي مركا تاس حنقول لها ما شاء الله أحسنتو مركا ما أنت حاكم مغن زكريا ما أنت ندعي جوي لا لك نسيب درو مقيس دانا سوقشي مركا لما هذا إسوذا أركينا زكريا وأبو سلامي وياي مريدي عيارتو يسي وذا دنتين مركا حنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مريدي زكريا إنا وضع كلون مادام يكون سويا إنجليزكا أنا هذا إنجليزكا أنجو لكن دقناشي تا إيطالياني لكن بدنا هم ودك أن إمالو إن شاء الله مركز دم إيمان دونه هرجينا إنا وضع كل دونه دال إدمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته